wakiilka midowga Yurub u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha cusub ee Iiraan ay saameyn ku yeelan doonin horumarka wadahadallada Vienna isla markaana heshiis laga gaaro wadahadallada ku saabsan dib u noqoshada heshiiska nukliyeerka ee Iiraan ay weli adag tahay xaaladdan hadda jirta ee corona. madaxa wadaxaajoodka Iiraan u qaabilsan ee Abbas Arqashi ayaa sheegay in axaddii ay ahayd maalintii ugu dambeysay wareegga lixaad ee wadaxaajoodka nukliyeerka ee Vienna ayna tahay waqtiga dhinacyada ka soo horjeeda ay qaadan lahaayeen go'aanka ugu dambeeya. wuxuu intaas ku daray inta lagu jiro marxaladdan ay wufuuddu uga dhow yihiin sidii hore si looga gaadho isfaham guud, isagoo carabka ku adkeeyay in qodobo muhiim ah qaarkood la xaliyay isla markaana ay muuqdaan astaamaha meelaha harsan ee la isku hayo. Iiraan ayaa sheegtay in wareegga xige ee wadahadallada Vienna ee heshiiska nukliyeerku uu noqon karo wareegga ugu dambeeya, laakiin aysan aqbali doonin shuruudo dheeri ah isla markaana aysan ka laaban doonin xuquuqdeeda barnaamijka nukliyeerka. amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan uu sheegay in wadahadallada Vienna aynu weli dhammayn. Washington ayaa ka baxday heshiiska nukliyeerka Iiraan sanadkii 2018 xilligaas uu madaxweyne Donald Trump xilka hayay, waxayna ku tilmaamtay heshiis aad loogu gafay, waxayna dib ugu soo rogtay Iiraan cunaqabateyn culus iyo mid aad u badan si ay ugala xaajooto heshiis cusub, taasoo Iiraanna iska diiday. la taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa wareysi uu siiyay Fox News waxa uu ku sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu go'aansan doono haddii Iiraan aqbali doonto xayiraadaha lagu soo rogay barnaamijkeeda nukliyeerka, isagoo ka hadlaya guushii madaxweynaha cusub Ibrahim Raisi ee doorashadii ka dhacday Iiraan bishan gudaheeda.